dawladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa maanta ka dhacay jir ballaaran oo maamulka sare ee dawladda hoose oo horkacay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Sultelko maayir ku xigeenka iyo xogayaha guud ay la yeesheen maamulayaasha dugsiyada iyo waliba bahda waxbarashada goorimba waxa halkaas ka hadlay maayir ku xigeenka magaalada Hargeysa Cabdi Casiis Maxamed Xaashi Cagweyne iyo agaasimaha waaxda Bilicda Khadar arrinkani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan ardaydeenni ay hayno liiska raisnaadaan oo aynu liisku hayno sitiisanimadoodina aynu hayno oo dhalashadii reer Soomaaliland ardayga ah iyo ardayga dibadda ka yimid ee fooryaanka ah haynoo kala soconaadaan waa wax aad u wanaagsan. Farxad weyn bay dowlad hoose aan leedahay maalintan kulanka la galo maamulayaasha iskuulada iyo bahda waxbarashada waa maalin ka duwan maalmaha kale. Waad arkaysaano guddigii fulinta oo dhammaystiran baa halka fadhida. Marka taasi waxay muujinaysaa macnaheeda sida ay ugu go'an tahay. Qaar ka mid ah maamulayaasha iyo bahda wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka soo jeediyay. Hawlihii iskuulada iyo isku xirka maanta ka dhexeeya dowladda hoose iyo maxaan kulayay haddaan waxnahay waxbarashadii caasimadda Hargeysa. Qofka banaadankiina haddii aanu runtii aanu mahadnaqin banaadanku wax wanaagsan ay qabtaan. Ilaahayna uma mahadnaqo. Anaga kulay deynta badan afka maamulayaasha iyo bulshada aanu mas'uul ka nahay matalla. Aad iyo aad horta waxaan markoowaad uga mahadnaqaynaa waxa weeye golaha fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanadoodu sida wax ku oolka ah ee ay ula shaqeeyaan waxbarashada imika ula shaqeeyaan. Informationka imika aynu raadinayno iyo warbixinta aynu raadinayno waxay ku xidhan tahay talada iyo waxa la qorsheynayo imisa arday baa ku jira dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxa weeye arrin aad iyo aad muhiim ahayd oo aanu kaaga mahadnaqayno oo aad tahay maayarkii koowaad ee intii 30 sano dalkani u jiray ama golihii deegaanka koowaad ee dalkani u jiray yiraahda waxaanu bixinaynaa waa baahi baan u qabnaa maamulayaasha magaalada Hargeysa waxaanu siinaynaa dhul waxa kalood ballan qaaday insha Allahu Ilaahay ina gaarsiiyo Allahna haydin ku sameeyo in macallimiinta magaalada Hargeysana iyagana ay dhulkoodii iyo waliba dhismahoodii inaanu sameyn doono insha Allah. Waxaanu u sheegaynaa runtii hadaanu nahay maamulayaasha dugsiyada caasimada in uu noo soo baxay waa cusub ama iftiin cusub taasi oo runtii aanu ku diirsanayno oo uu ku diirsanayo annaga uun maahe bulshadeenii ama shacabkeenii kala duwanaa ee qaybaha kale ee faliska kala duwan bulshada ka ahaa dhammaantood runtii ku nolosha dabaqada sare ku dhexe iyo ku hooseba inay runtii tani tahay mid dhammaantood wax badan taraysa. Gabagabadiina waxa halkaas ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Sultelko. Diiwaangelintu waxay u muhiim tahay magaalada ayaa degan iyo development-ka iyo horumarka marka laga hadlayo. Waxay u muhiim tahay in lagu qiyaaso ubadka tooga iyo dadka waaweyn ee jooga iyo qof kasta oo ka mid ah ummadda oo jooga in diiwaankiisi marka la hayo ay noqonayso inay muhiim u tahay. Marka waxay noo dhamaanaysay inay dadkeenii oo dhan inay diiwaangelino. Maanta dee sida dhalashada aynu sameynaynaynu ayaynu u sameyn doonaa shahaadadii dhimashadana. Imika waxa weeye 3 sano 4 sano ka bacdi intuu qofku ku yimaado la oranayaa hebel waa la dhaxlayaa shahaadadii dhimashada. Dee saacaddu joogay haddaynu qabanno. Soo kama sii wanaagsana. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa.